salaam baad geedo xaraba mudniyaal imar weynaan iyo horkeeno dugsiga tababarka caruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed si marka bandhigan xiisaha badan qayb ay u qaataan waxaan jeclahay marka moral iyo sacab inaad igu soo dhaweeyaan halkani ka soo gali doonaan soo dhawaada maslaxa ku soo dhawaada iyaga waxaan dhihi lahaa oo ficil ahaan idii soo bandhigi doona aad u mahadsantiin
shabayo dusha sare mu shalayra baa ku taadan tubiya mustar ka dama shabayo dusha sare mu shalayra baa ku taadan dekada hadiya garan daafto dawlada hormarayaan duhur lanahay dekada hadiya garan daafto dawlada hormarayaan duhur lanahay.